aynu ku hormarnay faahfaahino ayaa ka soo baxay qasaaro ka dhashay qarax meeno ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa faahfaahinaysa warkan wariyeyna Shukri Cabdi Cabdi faahfaahina dheeraada ayaa waxa uu ka soo baxay qarax ka dhashay qarax barqnimadii maanta ka dhacay degmada magaalada Muqdisho qaraxaan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah uga dhacay degmada Gaaraan ee gobolka Banaadirka oo geystay waxyeelo kala duwan wararka ayaa sheegaya in qaraxaan lala eegtay gaari nooc raaxada oo ay ku xidhnaayeen makarofano loogu talagalay in dadka looga wacyigeliyo COVID-19 ilaha deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxaan uu ku dhintay wadihii gaariga sidoo kalena ay ku dhaawacmeen oo dhaawac soo gaaray askari iyo dad kale oo la socday baabuurkaasi goobta uu qaraxu ka dhacay oo ku dhow garoonka kubadda cagta ee qoob dooro ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya si kastaba qaraxyo miino ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacaya gudaha magaalada Muqdisho golaha midooda musharaxiinta ayaa walaac ka muujiyay xaaladda amni ee dalka waxaa ka waramaya warkan wariyaha Maxamed Cabdiraxmaan warmurtiyad ka soo baxay maanta golaha midooda murashaxiinta ayaa xaaladda amni ee dalka iyo cudurrada sii kordhaya lagaga muujiyay walaac aad u xoogan golaha waxa uu dawladda ku dhaliilay in ay ka gaabisay sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabushaysi baaritaan iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo warka ka soo baxay golaha waxa uu ahaa golaha midooda murashaxiintu waxa uu aad uga xun yahay amni darrada cudurrada sii kordhaya iyo dhibaatooyinka nololeed ee dowlad xumid oo qayb ay ka tahay oo la soo daristay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxaa muuqata in dowladda federaaliga ah ay ka gaabisay mas-uuliyadii ka sarnayd sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabushaysi baaritaan iyo falcelin ku aadan arrintaasi waa nasiib darro in tiirkii koowaad ee dowladnimo oo ah in amniga la sugo meeshaasi maantay uu ka taagan yahay loona hanqal taagayo 4 sano oo kale oo sidaasi oo kale ah amaba ka sii daran in dalka lagu hoggaamiyo waxaanu ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka taxadiraan cudurka COVID-19 una feejignaadaan dhibaatooyinka amni darrada oo ay geysanayaan ururada nabadiidka oo ka faa'iideysanaya jahawararka siyaasadeed ee madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday ee dalka uu horseeday waa arrin aad looga xumaado in magaalada Muqdisho amni darro darteeda lagu shiri kari waayo oo madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday oo dalku horseeday in xalane miciin la bido goruhu waxa uu cambaareynayaa qaraxii lala beegsaday Luuli Yemeni xabsiga Boosaaso iyo kii ugu dambeeyay ee ka dhacay xalane oo ah goobta lagu ballansan yahay in uu ka dhaco kulanka lagaga arrinsanayo xaaladda dalka waxaan shaki ku jirinin in falalkaasi ay ka dambeeyeen kooxa nabadiid ahayd oo aan rabeynin in dalka heshiis uu ka dhaco laakiinse fursad ka helay fashilka amni ee dowladda oo awooddii ciidan u adeegsatay caburinta shacabka iyo la dagaalanka siyaasiyiinta ka aragtida duwan golaha waxa uu soo dhaweynayaa kulanka ka dhici doona xalane oo ay ku arkaan oo arkaan inuu yahay mid lagu soo afjari karo ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira dalka haddii kulankaasi uu noqdo mid loo dhan yahay xakameeya takrifalka awoodda qaranka ee madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday isla markaasina ay natiijadu ay noqoto mid wadar ogol ah golaha waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo in guud ahaanba waddanka haddii ala raali ka noqdo oo haatan sida uu yahay iska bedeli doono dalkuna uu doorasho raali laga wadiyahay uu aadi doono hoggaan cusubne dalku uu yeelan doono waa warmurtiyeedka ka soo baxay maanta golaha midooda murashaxiinta oo sidaasi u dhignaa madaxda maamulada galmudug koonfur galbeed ee Puntland ayaa saacadaha soo socda ku soo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ka waramaya war soo saaraheena Duhur Cali Xasan madaxda dowlad goboleedyada galmudug koonfur galbeed iyo Puntland ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda soo gaaraan magaalada Muqdisho oo ka furmi doono shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmedowe ayaa galinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho iyadoona uu horay magaalada ugu sugnaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe madaxda dowladda federaalka dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana la filayaa in ay Muqdisho ku yeeshaan shirkan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka wararka ayaa sheegaya in dhinacyadu ay wataan ajendiyaal kala duwan kuwa oo mar kale caqabad ku noqon kara in isfaham laga gaaro hannaanka geeddi-socodka doorashooyinka beesha caalamka ayaa la fahansan yahay in dhinacyada ay ku cadaadinayso in lagu gudbo khilaaf ka hor gudban arrimaha doorashooyinka ee dalka dhex lahaa
muxuu noqon karaa shirka ee beesha caalamka ugu baaqday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Farmaajo wuxuu gobolka ugu dhacay muduxleedkiisa iyadoo aan heshiis lagu ahayn hannaanka hirgelinta doorashada. Iskabadda in dalku doorasho aado ahayd waxa ugu weyn ee laga filayay 4 sano iyo muddo bil ah ayaa ka soo wareegatay markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana uu muduxleedkiisu dhammaaday iyadoo aysan jirin heshiis laga gaaray hannaanka doorashada ee Soomaaliya. Waa nidaam bedelay kii 20-kii sano ee u dambeeyey ee dalku ku socday. Sidoo kale waxa ay muduxleedkan dhammaaday kusoo beegmayaa iyadoo xasrad siyaasadeed iyo isfaham la-aan ka dhex taagan yihiin milkiilayaasha siyaasadda ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo aan heshiis ka gaarin hirgelinta nidaam doorasho loo dhan yahay. Muddadii ay jirtay dowladda madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee nabad iyo nolol, waxba kama qaban waxyaabihii sahli lahaa inay dhacdo doorasho qaf iyo cod ah ee 2020-2021. Muduxleedkan markii uu gabaabsi ka yahay madaxweyne Farmaajo ayaa la soo booday waxaan u diyaar garoobaynaa doorasho qaf iyo cod ah, waxaana baarlamaanka la horgeeyey sharci madax iyo lug ay isaga dhigan yihiin xildhibaanada oo inta badan ah kuwa ku hoos nool dhaqaale ahaan madaxtooyada waxay gacanta ku ansixiyeen sharcigaasi. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya inay ka cabsi qabaan qalalaaso ka dhaca dalka, iyadoo u dambeeyey banaanbaxii 19 Febraayo oo ay ka qayb galeen madax hore ka tirsaneed dowladda. Banaanbaxaasi ay ku sheegeen in Farmaajo uu waddanku meel xun ku wado, loona baahan yahay in dalka laga badbaadiyo. 8-da bishan Maarso ayaa beesha caalamka shir isugu yeertay madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, balse maamulada Puntland iyo Jubbaland oo tan iyo markii muduxleedka Farmaajo uu dhammaaday ay cadaadis saarayeen ayaa haatan aqbalay in ay Muqdisho yimaadaan shirkana ka qayb galaan. Waxaana la isweydiinayaa waxa hadda sahlay inay yimaadaan Muqdisho shirkana ay qayb ka noqdaan maadaama tiro 3 jeer ay ka baaqsadeen shirar uu Farmaajo ugu baaqay. Siyaasiga Maxamuud Macalin Cali oo kamid a falanqeeyaasha siyaasadeed ee Soomaalida ayaan hor dhignay waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkani ka soo bixi kara iyo waxa sahlay shirkani maadaama beesha caalamka ay faraha kula jirto. Runtii wax kasta waa laga fula karaa, waana imaan karaan Soomaalidana sidaad la socoto mararka qaarkood ayagoo wax igu muquuniyo waxay meesha ku saxiixaan ayay haddana markay laabtaan go-aan kala qaada karaan. Sida hore hogaamiye kooxeedyadu waqti yari dhici jirtay oo shirka wadanka Kenya ama Ethiopia lagu qabtay soo saxiixaan markii Soomaaliya kusoo laabtaana ay ka bixi jireen, iyadoo wax kasta sidaa suuragal tahay. Laakiin hadeer waxaad moodaa arrimo inay sidii ka culus yihiin ayna ka dhala karto sidii markaan khilaaf xaggeeda ka yimaado in culays la saari karo oo ina qabatin la saari karo dembiyeliyiisu uumi karo, taasna ay waxay haddeertaan labadii maamul goboleed ay u imaanayaan Jubbaland ay qayb ka tahay oo ninkii markaan wax jiga dembiye dagaal iyo wixii meesha ka dhasa uu xambaarayo iyadoo laga xararayo international federation aqoon-yahanadii dadka siyaasadda durisa ayaa badankood ka siman in dalku uu sameeyey dib u dhac siyaasadeed maadaama madaxweyne Farmaajo lagu wareejiyey dalka oo maamul siyaasadeed ahaan iswata. Laakiin hadda uu xaalku yahay mid cakiran, isagoo aysan faraha ugu jirin intii loo dhiibay maadaama dowlad goboleedyada qaar ay aad u kala fog yihiin. Sidoo kalena dib u dhac dadku ay tilmaamayaan ayaa waxaa ka mid ah inuu ku guuleysan waayey in arrimaha laysku hayo dalka aysan dhaafin dhinacyada Soomaalida. Laakiin hadda ay u muuqato fergelin beesha caalamka, waxayna u muuqataa in hogaamiyaasha dalku ay ku hagayso talinta masiirka dadkooda. Dhanka kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxa laga filan karo shirka la filayo inuu xalane uga furmo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa mikrofoonka Risaale la dhex qaaday wariyaheena Xamdi Mahad Diiriye oo la hadashay. magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Daahir Qalinle, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Anu shirkan waxaan u arkaa inuu yahay kii ugu dambeeyey ee la garanaysaa ee la isku fahmi lahaa.
مادام شركة لوكا دمبي ما كرنا سامبا يقل السوق تبوا دمبي أول تشري وحنا كنا تشوي إن هاي إن يقول كسوه تا يكون هالشيان ما أنت وش مرمى يا ما كرنا سامبا هل يقول تبي شيء مركا واحد أنا هو فينا يا إيه تايا رايا إن يكون هالشيان دونان شركة أنا حاصلة ناي وشركة ومدة سامالية سكو كان لها أول waxaa dhici jirtay shirar gaar gaar ah loo qaban jiray hadda midkan beesha caalamka dhexdhexaadka ah wuxuuna ka dhici doonaa xalana marka shirkan waxaan ka filaynaa guul iyo gobinimo u soo hoyata ummada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhanka wanaaga ka fiiriya dhibaato cid ay dan ugu jirta lama arko dhibaato waa soo aragnay 31 sano hadda la soo dhaafay shir walba hore u dhaca waa dhicis uu noqon jiray hasaate shirkan waa shirkii ugu dambeeyay oo xaaladan lagu qabto aan islaanahay marka rajadeena aan qabno hadaan shacabka Muqdisho aanahay gaar ahaan waan ku rajaynaynaa inay guul iyo gabanimo ka soo baxdo insha Allah taala insha Allah ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shirkaasi inuu guul ka soo dhameeyo waxa ummada Soomaaliyeed dan u ah in ilaahay subhanahu wa taala ku soo saaro ilaahay ugu rajaynaynaa waxaan rajay fiican ka qabnaa insha Allah shirkan inuu natiijo fiican ku soo baxo waa kan waxa ku duwan doona kubada duwanaan doona hadii Ilaahay idmo sababtoo ah shirarkii hore waa madaxweynayaasha maamul goboleedyada intooda badan kuma soo qayb galeen waxa ku soo qayb galay waa qayb ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada kan laakiin maadaama kullu goob soo baxay qayb galayaan waxaan rajaynaynaa inuu guul ku soo baxo insha Allah hadii Ilaahay insha Allah kullay xajir insha Allah way fiican tahay Soomaalida kullay meel kasta ay joogaan shirkan waxay u maleynayaan inay oo natiijo fiican ku soo bixi doonto aniga shakhsiyadeeda ahaan waxaan u maleeyaa maadaama aan ku noolahay magaalada Muqdisho oo aan la socdo xaaladda magaalada kulli insha Allah in natiijo fiican ku soo bixi doonto ayaan u maleynayaa insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu shirkani ka dhigo tii oo shirkii oo ugu fiicnaa oo ummada Soomaaliyeed oo xal oo khilaafkeeda xal looga gaari lahaa inuu Ilaahay ka dhigo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa ku geeriyooday magaalada Beedhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ka waramaya wariyaheena Maxamed Buutaan xildhibaan Maxamuud Maxamed Boono oo ka tirsanaa golaha shacabka marna aha xukuumadda xeer wasiir dowliga amniga ayaa ku geeriyooday magaalada Beedhabo asigoo aan la sheegin waxa keenay geeridiisa ama xanuun ku dhacay xildhibaanka oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Beedhabo ayaa geeridiisa waxa ka taasiyay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo bartooda internetka ay ugu kala leeyihiin waxa ay kaga baryeen leh kadib qoraal ay soo dhigeen xadiisada Janaayo inuu siiyo xildhibaanka ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa u qornaa sidan Allahu naxariista xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed Boono oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha shacabka waxaan ugu tacsiinayaa qoyskiisa asxaabtiisa iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed naxariista Janaayo Allah ugu deeqo sabarna Allah naga siiyo dhanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed lafta garan ayaa dhankiisa ka taasiyay geerida xildhibaanka kadib qoraal uu ku baahiyay Facebook-giisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta garan ayaa ka taasiyay geerida ku timid Rabbi oo naxariistay wasiir hore ahana ahna xildhibaanka ahana xildhibaanka ka tirsana golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya marxuum Maxamuud Maxamed Boono qoraal ka soo baxay madaxweynaha lafta garan ayaa lagu yiri inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan taasi u dirayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo qoyskii ku baxay oo ka baxay marxuumka xildhibaan Maxamuud Maxamed Boono waxaan Allah ugu barayaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo nagana siiyo samar iyo iimaan marxuum Maxamuud Maxamed Boono Rabbi ha u naxariistay waxa uu soo noqday wasiir hore xildhibaan wuxuu sidoo kale ahaa ganacsade si weyn loogu yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed sidoo kale waxaa ka tacsiyay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa gobolka Sanaa ka mamnuucay hubka sharci darrada ee lagu dhex qaato mar kale Cali Xasan ayaa inoo waramaya gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland Saciid Axmed Jaamac ayaa qoraal uu soo saaray gobolkaas ka mamnuucay hubka aan ahayn kan maamulkaasi gudoomiyuhu wuxuu sidoo kale sheegay in gobolka Sanaag laga mamnuucay dhammaan gaadiidka aan wadan taargada maamulkaasi Puntland sidoo kale waxa uu sheegay in degmada badan ee 15ka bishan ka bilaaban doonto qaadista canshuurta dowladda hoose ee maamulkaasi Puntland gudoomiye Saciid wuxuu ku hanjabay in qofkii bixin waaya canshuurta laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan waxaa lagu wargelinayaa dhammaan bulshada gobolka Sanaag in loo hoggaansamo awaamirtan in aan la dhex mari karin gobolka gaari aan lahayn taargada dowladda hoose ee maamulkaasi Puntland in sharciga la marin doono cid walba oo ku kacda falal amniga lida ku ah in magaalada dhexdeeda aan la
iyo dhammaan gobolka aan lagu dhex wareegin hubka ha ahaado mid shacab iyo mid dowladba ayaa lagu yiri war qoraalka ee ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulkaasi Puntland Saciid Axmed Jaamac. Halka warkaasi aad kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda, shil sababay dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay dalka Masar. 7 qof ayaa ku geeriyootay, 23 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu gaari bas ah uu waaberigii hore ee Saaka iyo Arbaca heed ku qalimay waddo isku xirta magaalooyinka Alceyno iyo Alsuwees ee gobolka waa galbeedka dalkaasi. Dadka ku dhintay shilkaasi waxaa ka mid ahaa 2 caruur ah, sida uu sheegay wakiilka caafimaadka iyo dadka ee Suwees Dr. Ismaaciil Alxafnaawi. Waxa uu intaasi ku daray in loo yeeray dhammaan dhaqaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee Suwees, iyadoona albaabada loo furay qolka howlgallada qaliinka ee isbitaalkaasi. Taliyaha amniga ee magaalada Suwees Jeneraal Maxamed Al Anfi wuxuu isagana sheegay in ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada ku soo wargeliyeen inuu gaari bas ah uu ka yimid magaalada Al Siqyaan uu ku qalibmay bariga Delta, gaar ahaan waddada isku xirta Alceyn iyo Alsuwees. Dhinaca kale, agaasimaha xarunta gaadiidka gurmadka ee ambalaasta ee magaalada Alsuwees Dr. Maxamed Al Dandaawi waxa uu tilmaamay inay 25 ambalaas u direen goobta uu shilka ka dhacay si ay dadka dhaawaca u geeyeen isbitaalka guud ee Suwees, halka ay midadka geyn doonaan goobta meydka lagu keydiyo.